gudoomiyaha ololaha doorashada xisbiga kulmiye ee gobolka maroodi jeex ayaa waxa uu ka hadlay qaabka maalinta berita ololahooda doorashooyinka ay kaga samayn doonaan magaalada hargeysa wariyaheenna cabdishakuur aadan maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada hargeysa gudoomiyaha kabeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka maroodi jeex xildhibaan axmed cabdi nuur kijandi ayaa ka hadlay qaabka ay waajihi doonaan ololahooda berri taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka maroodi jeex sheegayaa berrito oo bishu ay tahay 23 Oktoobar oo maalin salaasa ah waynu isu soo baxaynaa waxaanu imanaynaa beerta xorriyadda shanta degmo ee maxaan ku rahay caasimadda Hargeysa 26 Juun Koodbuur Gacal Libaax Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax shataas shata xafadood ee maalmi hore gooni goonida isugu weyn maxaa ku rahay isku abaabulay maanta inagoo isu dhan si aynu cududeenna u muujino oo midaysan ayaa waxaan isku imaynaa berrito beerta xorriyadda walaalayaal waxaan doonaynaa si mugle oo wanaagsan oo asluub leh oo nabadgelyo leh inaa u soo baxdaan oo aad oo caadfad leh oo aad tubadaan waqti hore maxaan ku rahay haddii ka leeyahay beerta xorriyadda intaasaan doonaynaan maanta sheego waa ku mahadsan tihiin in taageeradiina walaalayaalo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin talabaad waxaan doonayaa nabadgelyada iyo asluubta mar kastaba inaa ilaalisaan sidii lagu yaqaanay xisbiga kulmiye asluubta anshaxa nin walba qofka kale inuu ixtiraamo waxaan aad iyo aad ugu cudurdaaranayaa inaan baahiyaha jira aanan mar kaste aanan ka wada jawaabi karin sababta waxa weeye ilaahay baa ina bediyey waynu taageerayaasha waa bahweyn bay noqdeen aad bay u ballaaran yihiin marka walaalayaal qof walba waxaan ku codsanaynaa inuu halkiisa iska ixtiraamo waxaan ku rahay halkiisa iska xilqaamo oo wixii baahiyaha uu ka qaban karo asagu ka qaban karo cabdishakuur aadan maxamuud somali cable tv hargeysa